كان جوغي انغولا ايا waxaa la isoo balan dhigay intaas oo lacag oo kala duwan oo malaayiin baan qaadan lahaa marka anigu nooca lacagaha lagu sasabtana maahi ka afkaaniga dhooba layga ma saarin laakiin waan jeclaa in aan sida saxda ah aan meesha u soo bandhigo cabsii ay qabaan bay ii diideen gudoonka waxaan halka ka cadeynaya in aan anigu wax haba yaraate laysiye jirin ogolaana aniguna hadii la isoo bandhigo iyo hadii kalaba aan qaadanayni waxaan rabaa in aan halkan ka cadeeyo arintaydii muddo badan aan sugayay inay gudoonku fasaxaan way hor istaageen waxay ku hor istaageen waa diideen saddexda gudoonka waa diideen waxay yiraahdeen waa la iga meereystay kadib waxaan aaday safar shaqo oo Mareykanka ah oo Canada ah oo hay'ado badan oo international ah oo khuseeya arrimaha dumarka iyo sida loo horumariyo siyaasadooda ayaan nasiib u yeeshay wax fiicanna waa ka soo gaaray waa soo noqday kadibna waxa la yiri lagu siin maayo marka maadaama la sugayay inaan hadlo dee haddaan baarlamaanka hortiisa ka hadlo iyo haddaan albaabkiisa horteeda ka hadlo hadal waa isku mid marka afka aniga dhooba laygama saarin laakiin waan jeclaa inaan sida saxda ah aan meesha u soo bandhigo cabsi ay qabaan bay ii diideen gudoonka marka Mareykan aada waxaa la soo galiyay dacaayad walaalahay xildhibaanada loo sheegay ha waxay heetay waxbay qaadato xukuumadda fahantay waxaan halka ka cadeynaya shirkan jaraa'id inaanan xukuumaddaas wax isfahana maxaan ku raahdaa iyo dawladda iyo gudoonka wax allaali wax isfahana aanu gaarnayna ma jirto nooca lacagaha lagu sasabto ee bribery-ga qaatana miihi haddaan lacag qaadanayo markaan joogay Angola ayaa waxa la isoo balandhigay intaasoo lacag oo kala duwan oo malaayiin baan qaadan lahaa marka anigu nooca lacagaha lagu sasabtana maahi waxaan halka ka cadeynayaa in aan anigu wax haba yaraate laysiye jirin ogolaana aniguna hadii la isoo bandhigo iyo hadii kalaba aan qaadanaynin waxaan halka shaafinayaa ummadda Soomaaliyeed waxa laga yaabaa tuhun inuu jiro tuhunkii baan ka saaray haddii xukuumaddu baynta fikisayna ha soo cadaystaan social media ha soo dhigaan ha igu soo cadaystaan aniga kayskaygii bartii buu ii taagan yahay xuquuqdaydu waa u dagaalamayaa meeshay doontaba hayla tagto step by step baan ula dagaalamayaa insha allah xuquuqdaydina waa soo ceshanayaa sidaa mid ku hadhaysana miihi intaasaan rabaa inaan cadeeyo dadkii u malaynaya inaan aniga dhuuntay ma dhuumanin shaqaan ku maqnaa safar shaqa oo muhiima oo xuquuqda dumarka caawinaya iyo tababaraan ku maqnaa haddana waa soo noqday bartiibayna iga socotaa insha allah maalin walbana way update garaynayaa haddii ilaahay raado intii taageertay intii ii ducaysan waan u mahad way mahadsan yihiin aniga gudoonkuna way isugu kaayi jirtaa meel unbaan u kala baxaynaa wasalaamu calaykum raxma kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet